dabcan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka daawan doontaan waxaa ka mid ah: Mareykanka oo go'aan ka qaatay geedi socodka doorashooyinka galmudug iyo qorshaha dowladda yaalo sunna; taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo digniino culus soo saaray; haweeneydii u hanjabtay Ilhaan Cumar oo la ciqaabay; Axmed Cali Daahir oo dalbaday cafis xilli uu xilka wareejiyey; golaha shacabka oo cod u qaaday ku noqoshada miisaaniyadda 2019; dhaca dadweyne ee ka jira Muqdisho oo gaaray in maalintii lagu dhiirado; waxaa kaloo daawan doontaan 26 qof oo ku dhintay shilka dhacay Tunisia. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay xulashada wararka, fadlan subscribe saar ku dhufo galmaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay, Mareykanka ayaa go'aan ka qaatay geedi socodka doorashada galmudugga. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa kulan la yeelatay laba ka mid ah musharaxiinta doorashada galmudugga, Cabdiraxmaan Odoa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya iyo Kamaal Guutaalo ee xisbiga wadajir ka tirsan ayaa la fariisteen safiirka. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitterka ee safaaradda ayaa lagu shaaciyay inay ka wada hadleen geedi socodka codeynta. Warka ayaa lagu xusay inay isla soo qaadeen baahida loo qabo in geedi socodka doorashada ay noqoto mid daahfuran oo loo dhan yahay. ilo kulo dhow safaaradda ayaa u sheegay warbaahinta in xukuumadda Washington ay doonayso in doorashada ay noqoto mid ka fog farigelin, isla markaana hanaanku yahay mid daafuran. Hay-adda dowladeed oo xoogan ayaa adkaysiyo badan oo la tacaali kara qalalaasa bini'aadamnimo, ciribtirka argagixisada iyo abuurista nabad xasilooni iyo barwaaqada Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska US Soomaaliya. Filo Soomaaliya oo ku eedeysan farigelinta doorashooyinka maamulada ayaa musharax gaara u dirtay galmudug, kaasoo xukuumadda ka tirsanaa. Axaddii 1 December 2019 ayeed markii danjiraha Mareykanka Donald Yamamoto uu qaabilay madaxweynihii 7-aad ee dalka, ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed. Kulanka waxaa xoogga lagu saaray doorashada soo aadan ee Soomaaliya, xaaladda xisbiyada iyo khilaafka maamulada iyo dowladda federaalka. Waxaa kaloo aan la wadaagnay inaan marnaba karaaleen dib u dhac iyo waqti kordhin loo sameeyo dowladda oo ay waajib tahay in doorasho la aado, ayuu Shariif ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook-ga. Doorashada galmudug oo qorshe u yahay inay qabsanto bishan December ayaa waxaa dib loo dhigay muddo 7 ah, sidii lagu dhameyn lahaa tabashooyinka ka imaanaya mucaaradka Ahlusunna iyo bulshooyinka. Culimada oo diinka Ahlusunna ayaa hadda tabashada ugu badan muujinaya, waxaana la tilmaamayaa in safaaradda Mareykanka dowladda ay ku cadaadinayso inay qanciyaan madaxda ugu sareysa culimada oo diinka Macalin Maxamuud Cabdulqaadir Ashcari iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in maalmaha soo socda deegaanada galmudug ay tegi doonaan xubno ka tirsan xukuumadda oo ugu horreeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere. Warar kale ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaaruhu wakiil halkaas uu dirayo, balse kahor inta aysan halkaas aadin Muqdisho uu imaanayo wiilka Macalin Maxamuud Cabdisamed Macalin Maxamuud, kaasoo horey usoo noqday wasiirkii arrimaha gudaha. Waxaana la tilmaamayaa in Ahlusunna isagoo wakiil ka yahay Muqdishona kulamo uu kula qaadan doono madaxda ugu sareysa ee dowladda. Warkaas daynu ka baxnana, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa digniin culus soo saaray. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa waxay digniin ka soo saareen roob mihiigaan ah oo la filayo inay da'aan magaalada caasimada ee Muqdisho. Roobka ka da'ay todobaadkii hore ayaa galaaftay nolosha laba ruux oo dad waaweyn ahaa. Goobjoogyaal ayaa laga soo xigtay in laba ruux ay geeriyoodeen ka gadaal markii ay qaadeen daad ka dhashay roobka aad weynaa. Sida ay shaacisay dowladda, waxaa sidoo kale ka dhashay burbur soo gaaray wadooyinka iyo hooy ay degnaayeen dad shacab ah. Jeneraal Sakiye Xuseen taliye xigeenka ciidanka booliska ayaa shaacisay in la diyaariyo baabuurta gargaarka sida ambalaasyada iyo dibdamiska. Qoraal ee baraha bulshada ku baahisa ayaa waxay ku waanisay muwaadiniinta inay la soo xiriiraan hay-adaha ku shaqada leh. Wargelin iyadoo dhowaan la filayo roob mihiiganka, waxaa dhammaan saldhigyada booliska gobolka Banaadir iyo laanta gurmadka degdega ee dowladda hoose la geliyey heegan buuxda. Sidoo kalena waxaa la diyaariyey baabuurta gargaarka sida ambalaasyada iyo dibdamiska. Haddaba muwaadinkii u baada gurmad degdega hala xiriiro hay-adaha amniga iyo gurmadka degdega ayagoo wacaya nambarka 99. Dhanka kalena maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu dhaliilayaa inuusan jirin qorshe cad ugu degan dib u dayactirka wadooyinka burburay. Qaybo badan oo ka mid ah caasimada ayaa hadda burbur laga dareemaya, waxaana arrintaas sabab u ah roobkii miiganka ee todobaadkii hore caasimada ka da'ay. Maamulka gobolka Banaadir xubno ka tirsan waxay hore u sheegeen inay dhisayaan wadooyinka iyo guryaha burburay, balse ilaa iyo haatan ma jirto tallaabo ay qaadeen hogaamiyaasha gobolkani Banaadir oo ugu horreeya guddoomiye Cumar Finishi ku xigeenadiisa mahad alle. Haweeneydii u hanjabtay in Ilhaan Cumar ayaa la ciqaabay,
shirkadda baraha bulshada ee twitterka ayaa xirtay akoonka ee barta twitterka ku lahayd haweeney lagu magacaabo daniela stela oo ka tirsan xisbiga madaxweyne donald trump haweeneydan oo doorashada soo socota doonaysa in kursiga aqalka kongareska ee minnesota ay kula tartanto ilhaan cumar ayaa bartida twitterka kusoo qortay in ilhaan cumar la daldalo iyadoo sabab ugu dhigtay eedeymo ay usoo jeedisay wargeyska the washington post ee dalka maraykanka ayaa soo wariyey xanibaad lagu sameeyey akoonka haweeneydan uu waanjabtay ilhaan waxaana uu sheegay in stela oo ciwaankeeda la doorashada uu ahaa mn congress ay aadeen u jeedisay ilhaan waxaana twitterka ay kusoo qortay haddii la xaqiijiyo in ilhaan ay macluumaad xasaasi ah usoo gudbisay dalalka iiraan iyo qatar waa la maxkamadeynayaa laguna soo ogayaa khiyaano qaran oo la daldalayaa waxaa kale oo gabadhani isteela la yiraahdo sheegtay in ilhaan ay dalal shisheeye u gudbisay macluumaad sir ah oo ku saabsan dalka maraykanka waxaana intaas ay ku dartay oo baraha bulshada ay soo dhigtay sawiro muujinaya ilhaan cumar oo la daldalayo waxaa maalmihii lasoo dhaafay ilhaan cumar loo jeedinaya eedeemo kadhan ah dalalka qatar iiraan ay u gudbisay xog sir ah oo ku saabsan maraykanka inkastoo aan lasoo bandhigin wax cadeyn oo arrintaas la xidhiidha ilhaan ayaa beenisay eedeemahaas dhammaantood wargeyska ayaa ku waramay in shirkadda twitterka ee maalmo ka hor si toos ah u banaday akoonkaas iyadoo ku eedeysay isteela inay ku xadgudubtay shuruucda u degsan the washington post ayaa sidoo kale ku waramaya in facebook ay tirtirtay isla qoraalkaas ay isteela ku sheegtay in ilhaan cumar la daldalo hayeeshee go'aanadaas ay qaateen shirkadaha facebook iyo twitter ayaa waxaa kasoo horjeestay isteela xanibaadda la saaray dadaaladeeda waxay muujinaysaa in shirkadda twitterka ay mar walba dhinac istaagto oo ay u dagaalanta argixisada iyo dadka wax basaasa ayaa isteela u sheegtay wargeyska the washington post qoraal kale oo isteela soo dhigtay barteeda facebook ayaa ku sheegtay in marnaba aysan hanjabaad u jeedin qof kale waxaana ay sheegtay hadalkayga ayaa ka dhigtay wax uusan ahayn waxaadna u rogtay arrimo diin iyo midab ayuu tiri ma ahan markii ugu horreysay oo haweeneydan ay weerarto ilhaan cumaro waxay horaantii sanadkan xilligaas oo ay sheegtay in sharci darro ay tahay in xildhibaan ilhaan ee ka tala bixiso arrimaha muhaajiriinta ilhaan cumaro oo culaysyo siyaasadeed kala kulmaysa taageerayaasha siyaasadaha madaxweyne trump taageersan ayaa maalmo ka hor waxaa ay naxariis u muujisay nin horey ugu hanjabay inuu dili doono ninkan oo la soo taagay maxkamad ku taala magaalada new york ee dalka maraykanka laguna magacaabo patrick carliano ayaa hore baraha bulshada usoo dhigay hanjabaad uu jeediyey ilhaan cumar waxaana uu ku dhaartay inuu dili doono ilhaan cumar hayeeshee ilhaan ayaa garsooraha maxkamadda ka codsatay in loo naxariista ninkan oo aan xukun dheer lagu xukumin sida ilhaan sheegtayba axmed cali daayar xeeraali iyo xilka laga qaadayna markan waxa uu dalbaday cafis xilli maanta uu xilka wareejiyey suleymaan maxamed maxamuud xeeraaliyaha cusub ee soomaaliya ayaa xilka kala wareegay doctor axmed cali daayar waxaana loo dhaariyey jagada xilli uu ballan qaaday hufnaan iyo daacadnimo master axmed cali daayar oo xilka loogu qaaday dekreto 25 bishii nofembar ee sanada 2019 kasoo baxday xafiiska madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu jagadan hayay ku dhawaad 6 sano ee lasoo dhaafay munaasabadda xilli wareejinta oo khudbad uu ku jeediyey ayaa waxaa ugu mahadceliyey xubnihii la soo shaqeeyey oo kula dardaarmay howlkarnimo inay la shaqeeyaan xeeraaliyaha cusub oo aysan isdhigin anigu waan daalay 6 sano meeshan ayaan joogay markan waan daalay waxaa laga yaabaa inaan shaqadii ka gaabiya ayuu hadalkiisa ku daray waxa uu raaciyey haddaad ila gaabiseen haddii nin cusub uu idin yimaado inta uusan usho idinku dhufan ka hormara ka dheereeya ayuu yidhi gabagabada hadaljeedintiisa axmed cali daahir ayaa cod dheer waxuu ku weydiistay dhammaan howlwadeennada xafiiskiisa inay ka cafiyaan wixii qalad ah anigu waan cafiyey ciddii aan wax ka tabanayo ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey axmed cali daahir oo gacanta ku haya kiiska badda ee soomaaliya iyo kenya oo horyaala maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ xarbeegtada hoos tagta qaramada midoobe oo galkan loo gudbiyey bishii agoosto ee sanadii 2014 ayaa juun 2020 waxay dib u bilaabaysaa dhageysigii ugu dambeeyey iyadoo kadib soo saaraysa xukunka dacwadda dhinaca kale suleymaan maxamed maxamuud oo munaasabadda kadib loo dhaariyey xafiiska ayaa ballan qaaday inuu horumarin doono aqoonta shaqaalaha xeeraalinta uuna xadidi doono raadinta cadaalad darada iyo musuqmaasuqa oo xafiisyada dowladda ka jira sida hadalka uu dhigay markana mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka soomaaliya ayaa waxay maanta fadhi ku yeesheen muqdisho ku ansixiyeen ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee 2019 miisaaniyaddan oo mudmada uu ka taagan yahay ayaa waxay gaaraysaa adduun lacageed dhan $304 milyan oo doolarka maraykanka golaha shacabka ayaa hore miisaaniyaddan ugu celiyay wasaaradda maaliyadda markii ay kasoo baxeen dulduleelo dhanka mushaarka ciidamada iyo meelaha ay kaga imaanayso lacagta ay odoroseen fadhigii lagu meelmariyey maanta waxaa kasoo muuqday 141 xildhibaan waxaana gudoomiyey maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan afhayeenka golaha wakiilada soomaaliya sidauu ku dhawaaqay mursal 118 mudane ayaa ogolaatay ansixinta miisaaniyadda waxaana diiday 15 xildhibaan 8 ayaa ka aamustay
codayntan waxay ahayd mid gacantaag ah. Wasiirka maaliyadda cabdiraxmaan beela oo waxaa ugu mahadceliyay xildhibaanada mudanayaasha badankood ee kulanka maanta ka qayb galay waa kuwa laanta fulinta xukuumadda ka tirsan. Sharci dejiyayaasha wasiirada ee xeer dejinta dalka waxaa lagu sheegaa inay gaarayaan 70% taasoo lagu micneeyay xeelad loogu hortagayo mooshin laga keena xukuumadda iyo madaxweynahaba. Daacadda dadweynaha ee ka jira muqdishona waxa uu gaaray in maalintii lagu dhiirado shacab ku nool degmooyinka yaarshiid kaaraani madiino iyo xaafado kale ayaa ka cabanaya dhac xooggan oo habeenii maalin ka dhaca xaafadaas. Waxaa dadka dhaca oo wata hubka fudud ayaa gala wadooyinka, waxaana kadib moobeelada iyo agabyada kale ay ka qaataan dadweynaha. Dadka ugu badan ee cabashada qaba ayaa ardayda iskuullada iyo jaamacada oo la galo wadooyinka xilliyada maalintii iyo markii ay subaxyadii baxayaan. Sidoo kale ganacsatada iyo kuwa shaqada aada ayaa subaxdii wadooyinka loo galaa islamarkaana laga qaataa waxay wataan. Dhaca iyo baarashada dadweynaha Muqdisho oo markii hore keliya ahayd habeenkii ayaa hadda xilliyadii maalintaas si weyn loogu dareemayaa xaafadaha Muqdisho. Hay-adaha ammaanka Soomaaliya weli kama aanay hadlin dhaca iyo qaylida dhaanta kasoo yeereysa shacabka, lamana oga sida ay dowladda Soomaaliya ugu jawaabi doonto qaylo dhaanta shacabka. ugu dambeyntiina 26 qof ayaa ilaa iyo iminka la xaqiijiyay inay ku dhinteen kadib markii bas ay saarnaayeen uu kula qalibmay meel dooxa ah oo ku taala waqooyi galbeed ee dalka Tunisia, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda ee deegaankaas. Wasiirka caafimaadka Tunisia ayaa waxay sheegtay in wasiirka caafimaadka Tunisia ayaa sheegtay in 17 qof oo kale ay ku dhaawacmeen shilkan ka dhacay deegaankaas Buuraleyda iyo dalxiisayaashu ay ku badan yihiin. Waa shilkii ugu weynaa ee ka dhaca dalka Tunisia oo aada wadooyinkiisa loo dhaleeceeyo. Wasiirada ayaa sheegeen rakaabka baska saaran oo dhammi ay ahaayeen dad u dhashay dalkaas. Baskan oo ka socdaalaya magaalada Tunis ayaa u sii jeeday magaalada Andraham oo Buuraleyda oo ku taalla dhinaca waqooyi ee magaalada Tunis. Madaxweyne Kais Saied iyo ra-iisul wasaaraha xilka ka degaya ayaa booqday goobta shilka uu ka dhacay, lamana xaqiijin waxa kalifay shilkan. Goobtan waxaa ku sugan baarayaal. Gudaan daawadayaal, anaga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka aad ku mahadsantiin. Si wararkeena aad ula socotaan nabadgelyo.